walaalkay baan raadinayaa 4 iyo 10 sano buu jiray markuu dhumay meel dharoor la dhaho buu ku dhumay baadiye ah isagoo geel la jooga baa buu dhumay waa la waayey deegaanka waxa weye bari 4 iyo 10 jirkaa la'yahay waa geel jiro baxsaday markii geeluu ka lumay cabsi dhanka cidda uu ka qabo laakiin markii dambe dib loo waayey wuu fogaaday malaha waa sheeko yaab badan sidee suuragalku tahay 4 sano kadib 4 iyo 10 jir geel jiraa oo la waayey in la baadi goobo waa sheeko mararka qaarna aada u cajiib ah mararka qaarna u baahan il dheer in lagu fiiriyo marna waa ilintir salaamu allaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan idlaahantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadi goobka umadda soomaalida ee ilintir anigu waa cabdilcasiis riyali la jirkiina iyo la joogkiina ayaa sharafi ah oo aan guul ku gaari karaa dad badan aan ku caawin karnaa gacmaha aan isqabsanno oo dad badan aan gargaarno diyaar muutiin soo raaca baska saaxiibayaal waxaan idiin sheegayaa in maanta iyo maalmo badanba aan diyaar u nahay inaan dad caawino balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir subscribe dhanka baleelka furo muuqaalka sheergareyna meelo badan gaarsiiyey intaas waan ka ballannay haddaad igu cusub tahay waay haddaad ila jirta keliya muuqaalkan sheergarey facebook bageka dad igala socota igu cusub tahay follow iyo laag haddii aad tahay saaxiibkii horena keliya muuqaalka sheergarey soo dhigo walaashay sheekadaadu waa sheeko aad uga duwan sheekooyinka kale ee maanta halkan aynu jecelnahay inaynu kusoo baahino marka hore magacaaga halkan naga soo booqatay waan dhowahay magacaygu waxa la farxiya maxamed cabdimadoobe farxiyo barnaamijkan baafinta ee lintir halkee uga timid waxaan uga imay gobolka bari bari budlan budlan haye meel fog ka timid ujeedkaaga baafinta ayuu ahaa ujeedka baafinta walaalkay isagoo yar dhumay 4 sano yahay wuxuu dhumay 4 iyo 10 sano jir 4 iyo 10 jir ahaa walaalka isagoo yaruu dhumay isagoo yar buu dhumay 4 iyo 10 sano jir dhumay jireen markuu dhumay meeqa sano maqan yahay wuxuu jiray maqaya 4 sano 4 sano 4 iyo 4 sano muddo fog waaye see loo waayey walaalkaa walaalka waxaa loo waayey geel buu la joogay geelii baa habeenkii dhumay oo baaday wiilkii iyo geeli isla maqan baa la arkay dabadeedna waa hadii la raadiyey wiilkii waa la waayey maalintii labaad waxaa la sheegay isagoo reerka u dhow la joogay habeenkii oo la seexday deegaanka noo sheeg magaca deegaanka oo deegaanka uu ku dhumay dharoor baa la dhahaa dharoor marka ilmo gabdha ilmo walaalihiisa wuxuu u sheegay in hooyadiisa oo tuulo isku shiban la dhaho joogta uu aadayo gobolka bari ku taal hooyaday isku shiban baan aadayaa buu ku yiri ilmihii kaloo ariga la joogay dabadeedna habeenkadii xoolay sidii lagu waayey waa la raadiyey isagoo geel ceel ka cabiya la jooga baa wiil kaloo walaalkaya doonay haddii uu doonay waa waxaa la yidhi waa geelaa wax ka horeeye markii geel wada cabo baa loo yeerayaa dabadeedna waxaa la yidhi markuu ku arkay buu cararay ha micnaha wuxuu ka cabsanayay geelaas dhumay inuu dilo haa geelee lagu raaciyay meel la dhaho ha dabadeedna haddii uu sidii ku cararay waxaa la yidhi wiilkii wuxuu raacay geelal waxay u socdaan meel buraan la dhaho haya geelashii buraan u socday buu raacay tuuladii buraan buu tegey meel aduu qaxooti waxaa laga qaadanayay buu joogi jiray baa la yidhi meeqa sano jiruu ahaa magaciisa dhammaystiran noo sheeg saciid maxamed cabdimadoobe baa la dhahay saciid maxamed cabdimadoobe ee marka muddadaas wixii ka dambeeyey baadigoob ma ku sameyseen muddada kadib walaalkaya naga weyn baa baadigoob ku sameeyey waxaa la sheegay inuu tuulo buraan la dhaho tegey dabadeedna dad diyaarada lagu qaadayo oo muqdisho loo soo qaaday xilliga maxaasi aad bare lagu soo daray bali doogle meel la dhaho in la keenay markii dambe askarti maxaasi aad bare inuu galay ha intaas baan wax war arkayni 4 sano muddo fog waaye waxaad islada marka amuu nool yahayo qof markaasi beledkiisii gal u yahay yaa amuu nool yahay islada walaalkaa amuu nool yahay oo macnihii isbay yiri ciddii nimi dhaadee dadkiiba haddii dhulkan loo soo qaaday amaanba waxaoo ka harin oo kale oo markaa uu meel iskaga aaminsanyo nool yahay baan rajo abaan qabnaa insha allah waa yahay dhib ma lahan walaalkaaga soomaalida marka ay deegaan kasoo tagaan qof miig ku dhasho qaangaaran uu ahaa u yaqaana qabiilkiisa waa saas wey soomaali uu ka ahaa walaalkaa soomaali wuxuu ahaa majeerteen qabiil cismaan xamuud ladhahoa xamuud saleemaan cismaan xamuud abaa waa yahay walaalkaaga haddii ay suuragal ay noqoto muddada intaas la eg kadib inuu muuqaalkan gaaro koley wuus yaqaanaa qofka qabiilkiisa magaciis wuu yaqaanaaye maxaa farriinu hawadu marsiin lahayd
وحفرينا هوا ذو مرسين إن أنا ولا له إن هاي ولا لك أو قال هذا ولا لك يعني جو إن لص هذا عبد سلام ها عبد بالها ويقين ويجري وخيرة مركو سو أفرت ما جري سو سديد بيجري ويجوا في مركز هيا إن أنا نوسي ما أنجري المركز مركو هم هوا ذو مرنا هديو عدي كرنا يسا أما ماشي ويجوا وأنا كرنا يو إنه نلص حريره سيدا وص أبيض لما هذا إذا ربينا سيدا أو قال إنه نلص حريره رب ما شملا ومد الصوماليات إيه داون إذا في دوغان معاك عصان لهيت مد الصومالي في دوغان عصان سواحن كعصان لها ولا الكي وأفرتن إيو أفرسن إيو مقن وقف ولا الكي كم قيهم ومن لك أجين وقرن سحنهم كوليه ويدس وينوش هاي هذا وحاو إسكوب وقضي ويل بين قطعي ويسنوش ويجوكتع وحن كعصان يا ضد كنا داون إيو الصوماليات إني ولا الكي إلى بافيا بيس منو ليهاي أبهاي ما يقول أنت هذا الحسن الموتين ها marka labadiina adiga iyo walaalka walaalka magacis walaalkay Cabdisalaam ha Cabdi Baalda adiga Cabdisalaam xamar waxaad u maateen labadiina kaliya ina abo araysan ha ina abo waxay raadin adigu wararkaagan aragnay sidaa darteed baa waxaan ugu soo dhiri gelisay maadaama dad lix sano iyo maqnaa la helay ina walaalkay baafino baan uga nimo gobolka bari oo uu nimo Muqdisho waayahay waxa jecelan lahayn walaalka ina hesho oo dadka Soomaaliyeen ay ku caawiyaan muqaalkan ay ku sheergareeyaan haddii walaalkaaga xog laga helo ama si uu lagu la soo xiriir laha waxa loo baahan yahay lambar shaashada lagu ugu qoro oo WhatsApp leh oo la iska soo wici karo mar walba lambarkay WhatsApp aan leeyahay lambarkay WhatsApp kale baan reebayaa ka walaalo day laba la rabo ka walaalo kale waan reebayna noo sheeg lambarkaaga lambarkayga waxa weeye in kaar gulis oo budlaan ama wataa haye noo sheeg waxa weeye 673 haye 89 haye ani dabcan halkaan markii Muqdisho la joogo سيرة سيرة لغا هرمارينا يا لما لحان وانو قرد دونتا كاس او حنقو قرينا شاشادا إساقا لغا سوحرير يا او لغا سوحرير دونا أبوه يا اذيقا نو حانجعلان لحاين عد كله واللابني سينا مالينا انو واللابنا ينا وقتي انا قرد ماضي تيجي ديار دبريبا نكو قرنا نحنو مركا waxaan rabnaaynaa sida adoo oo kale lambarkaaga nasiisid yaanu kula kula soo xiriirno wixii arrinay wixii soo kordha ana la soo socosiisid lambarkaas adoo nasi bandin tigidkan do briihay maanta baafin taa sheen waa isku fariisatay waxaan sameeyneena lambarka idinkaan la soo waca anaga la soo waca lambarka shadoodu ku qoran yahay mararka qaar xogso waxay dad been ku sheegay kula walaalka ahayna lacag noo soo dir baabuur saarina waa been waxa soo waca aad si hubi walaalka haduu qof intaas maqan oo qof weyn aad damaanta waa qof idii ima karo waa asaasi oo dadkiisii sax ka tahay isaga aan soo raadin kadibna baaritaan waxaad mar doontaan ugu dambeyntii walaalkay minin caan ah waa waxa leenin wuxuu ahaa farax weyn leh oo macni madow oo xoog weyn oo caan ah nin lumayma ahayn nin lumayma ahayn ugu dambeyn marka maxaa iloobaysa oo qalbadaada ku jira oo ilintirna ka shaqtaa jacayshaa oo maxay waxa ay loobayso oo walaalka ku saabsan ma jiraan ama macluumaad kale walaalka ku saabsan ma jiraan intaas weeye walaalkay macnay calaamadaha soo lahaa macnay nin haduu maanta imaado toos loo garanay weeye nin anke u baahan in dhig laga qaado iyo waxa ma aha insha Allah waxa rajaynayaa isagoo reer dhan oo guuraya ah insha Allah qoys dhan oo la helo qoys dhan oo guuraya insha Allah wa ma san tahay muqaalkaan oo kamid muqaalada ajeebka ah inta aan jecelayn in soo gabagabeeyo waxaan ka rajaynaynaa سيبوراكسن انت عندي بكل ما ينقل نباتين